bismillahi wakafa asalaamu llahi caleykum mudanayaal iyo marweyen daceelada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media coporation oo loo soo gaabiya s m c war deg dega ayaan idin siinaynaa daqiiqado kooban oo hawada aan ku saaxiibnahay hadda madaxtooyada villa soomaliya hadda aan idinla hadlayno oo saacadda geeska africa ay garaacayso kowdii iyo saddex daqiiqadood haddaanan khaldanayn mahad salaad iyo alcadaala oo u dhashay habargidir madaxtooyada soomaaliya waxay hadda ka raraayaan hubkii qaranka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed ay wada lahayd ayay hadda toos u raraayaan laba meelood bay ka kala raraayaan gaarina wuxuu taagan yahay albaabka dambe ee yar madaxtooyada qeybteeda albaabka dambe ay furteen ayuu taagan yahay hubkii hadda lagu gurbinayaa oo baabrka waa lagu rarayaa gaariga labaadna wuxuu taagan yahay haddaay hubka ku raraayaan madaxtooyada qeybteeda labaad albaabka weyn ninkii madaxtooyada yaqaanaa yaqaana bartaasa dmn baabuurka labaad uu taaganya labadaasi meelood ayay baabuurta u kala taagan yihiin madaxtooye hadda wixii hub yaalay waa la rarayaa waa lie qofkii hadda madaxtooye joogau u jeedaa mahad salaad iyo alcadaala hubkii qaranka soomaaliyeed ay raranayaan cidda ay u wadaan adaa isweydiinaya qodobkaa isaga waa lie deg deg ah adayna waa ballanay in ma arkaysa labiyo tobanka ay bilaabi doonaan laakiin kowday dib udhigeen kawdii hadda waaye soomaaliya rarka hadday ku wadaan magaalada muqdisho qaraxyo fara badan ayaa ka dhacay saybiano daar ku taalla oo manahi la dhisaayo sar waa la qarxiyey sartaasi waan soo qornay dhaqaaley weydiisteen al-shabaab iyo saaxiibadooda damu jadiid dhaqaalihii baadday dhiibi waayeen dadkii iska lahaa kadibna waa la qarxiyey qarxiyada way ka buuxaan magaalada muqdisho waxaan jeclaan lahaa caaw inaan muqdisho mar kale u digo ilaa iyo beri toole wixii ka dambeeyana waan isla joognaa ummadda soomaaliyeed ee muqdisho joogta laga soo bilaabo banaadir laga soo bilaabo banaadir ilaa iyo madaxtooyo iska ilaaliya ha soo marina haddaan idindhaho ha soo marina ha soo marina haddaa maray sidna xufta ku gooy cawada berri wixii ka dambeya berri waa arkaynaa laakin way ku jiraan one hundred percent target baana lala doona qaraxyo daranaa ku jira oo lagu baaba'ayo banaadir ka bilow وضدان معنيه واحد مريسا كيلومتر فور كجو معنيه تربيان مالها انا حمر مرلير باي قدام بيسي الا افكا إيه افكا مدحتو يدا اكتكتت ددويناها مقدشوحا وعضينايا كفو قادا انتاسي واهيلو كفو قادا كفو قادا هادي ورقا مقليسان هكا شاكينينا قرحيا تاك تاك ويالا

وإذا كسوا جارسين عيا حتى الدولة دا اللو جد دي جي ما دا حدا إنا يماش هاسي صامرتو إنتا نهد الشعب كا إذا عدا إذن لما ودا هجين موقتعي لكن الدولة دا إن لو جد دي جي جارسي يي أنا جا إذن شي جينا مارك دي ما دا حدا دا باللو جد دي جي أذنك الشعب كا محاد مودان شعب كا وحود دي جي مالي مارك أنا جي أنا قونا إنا نيسا أوكله انا أشقين أو مشارنا إنن قادنين مركا مدح توي ده الصومالية حد اللايف كمركا سوق جلعي أي على الله صاحد لي نفس الدين الجويري يا الله صاحد لي حلنا سر دونا ده فنية وحال إلى عليه أنا قلت لك هو أوكي سر دونا ده نوي أوكي وأنا حتى أنا كوشة جاي حداين وأنا كوشة جاي مركز أوجد ولا ريال معنيه caadifad intaa iska daysid e ma arkayse laandheerayn iyo laan gaabnimo iyo comment intaa iska daysid haddaad xamar joogtid ama ehelkaaga uu joogo please banaadir laga bilaabo ilaa iyo madaxtooyada aad ku geysid ama madaxtooyada laga soo baxo ilaa iyo banaadir berri illaa iyo berri saa dambe waan isla arki doonaa laakin illaa iyo berri kafeejignow walaaloo dadkaagana u sheeg haddii aad ii jeedid way waxaan rabaa inaan sheego meesha loo yaqaano jabi baar jabi baar waxay ku taallaa kenya meesha soomaalida kenya ay degta waay jabi baar waxaa laga xukumaa meel la yidhaahdo district degme la yidhahdo ramo waxay hoos timaadaa ramona meesha la yidhahdo mandhera macnihi jabibaar madila mandheero iyo ramo qiyaastii toddobaatan kilomitr bay isu jiraan raamo iyo jabibaarna labaatan kilomitr bay isu jiraan nin soomaali ah oo soomaaliada kenya degto ah ayaa qandaraas lagu siiyey waddada inuu dhiso waddadii shaqaaluhu u yeeray meel la yidhaado jabibaar ayuu dhismaha ka waday qalabkiisi iyo wixiisi waa shalay barqadii kob yyo tobanka dhismiyii oo socda waddadii oo la dhisaayo ayaa ninkii baabuur isagoo watuu yimaaday oo waddada qandaraasku qaatay ee dhisayay shaqaalihii u yimaaday lacaguu u keenay ma arkaysa wuu soo salaamay shaqadasay u socotay markiiba waxaa soo weeraray niman al-shabaab ah ninkii way dileen cunug uu dhalay oo sideed jir ah la socdayna way qabteen way qaleen sideed sanno jir waayahay shaqaalihii way kala firxadeen jidka marka waxaa waardiyeynaa niman balaysa oo soomaali ah oo loo yaqaano kenya k b r oo marka lasoo gaabiyo noqonaysa kenian police reserve ciidamada balayska ee kaydka kenya nimankii xabaday isku rideen markii dambe nimankii dhaawacay noqdeen iyagoo dhaawaca macnihii ciidamadii kale soo badbaadiyey cisbitaallo kenyaay hadda yaallaan marka sideed jir baa la qalayaa meesha baashana way xumaatay kolley qabriyada iyo sawirada waad aragteen baabuurkiina way gubeen aauwa kamraoyaana tasibaautaala marka waddo la dhisaayo in maarkayse laysku qalo jidka ha la dhiso ayay ahayd diinta islaamka oda haday taalhala qaado mndanta guud halaga haeey laakin waa lasku laynay ta kenyana dhacdadaas argagaxanmarkaaanla yayy sideed sano jir loo alayaa muxuu geystay oo dambi ah marka kenya dhacdadaasi meesha layhado jeby bar oo maarkayse ramo ka tirsan ama ramo qofba suu u yaqaano oo mandheero laga xukumana dhacdadaasa ka dhacday lie in aan kusoo daraan rabay in badan wailmaamay mar kale waxaan rabaa madaxtooyada hubkeeda waa la rarayaa hadda aan kula hadlayo banaadir <guna> laga bilaabo banaadir laga bilaabo ilaa iyo madaxtooye lagu geeyo shacabka soomaaliyeedow iska jira intaasaan idinla wadaagi lahaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo dardaarankeena waxaa weye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weye amaano allah firdowsa